freelance uu khilaaf iyo free time-ka golaha wakiilada uu odaygu qayb uga noqdo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan laba huraan waxaa jireen. Arrintii oday bixi ayay kusoo ururtay si uu xalliyo arrintaasi. Waxaa kale oo aan barnaamij kusoo qaadi doonaa hadalkii Saleyman Maxamuud Cali, isna uu baraha bulshada iyo miiryahaba u dhiibay isagoo aad u caraysan dalaybay uu leeyahay. Wariyeyaasha su-aasha weydiiyey inteedu kordhinaysaa xukuumadda shaqayd intaa la maaha. Saleyman oo cadhooday waa iyo kow walaamir baa jirta ora jiray raaciye raaciye adiga Saleyman oo cadhaysan weliba u cadhaysan khariif oo odaygii muusare uu kusoo yidhi arrinta waxa weeye Saleymanow odaye waxa weeye adiga khariifii yimaada golihiina dawadiisaynu raadin iyo odaygii khariif ahaa oo isna raadinaya ilaalinta iyo badbaado uu ka biday oday bixi si uu kursiga ugu sii hayo arrintaasi halka ay geli doonto waxyaabaa laisdhaafsan doono waxyaabaa lagu xidhi doono ay barnaamijkeeni islaawa haddii la yidhahdo soo dhowda dhammaantiin intaanan inta arrintaasi bilaabin waxaan aad iyo aad uga xumahay aad iyo aad idaacaddu uga xuntahay odayga lala meeraysanayo ee Saleymaan ee barnaamijyada laga caayayo isagoo odayga qaranka idaacadda raadiyo rusheeg waxay leedahay odaygaasi waa oday qaran weeye oday gobo weeye oday guurtida fadhiyo weeye ha laga fogaado haddaad cid xagxagaraysaan odayga madax biixi odayga madaxweynaha qaranka ee biixi taasaan isku ogeynay laakiin in odayaasha kale ee qaranka la taabto maha yaan la israacinin weliba saaxiibadaydii hore ee dee ururnimadoodu ka aasmeen aad iyo aad baan kuxu idaacad waxa kale xog idiin haysaa halka ay marayso haddaa la idmaayo registrationkii facekiis labaad iyo inta ilaa hadda idaacaddu hubto ee usoo gudbaysa inay tartamaan idaacaddu waxay sii saadinaysaa markaynu ka qayb eegno ama ka qayb qaadano wax xafiiskaasi ka socda ama aynu sii ishaarnaba ama idaacaddaba xogtahay hayso inay soo gudbiso 9 urur siyaasadeed lagu daray 3 hore waa 11 waan filaya inay tiradu imanayso marka kuwaasina waxa weeye idaacaddu waa ka hadli doontaa a ku horreysii dhegeystayaal iyo dhugtayaalba oday biixi oo safar ugu baxay dalka la yidhahda Eswatini oo ku yaala qaaradda Afrika dhinaceeda koonfureed oo uu safar ku tegayey iyadoo halkaasi la filayay in madaxweynaha jamhuuriyadda si weyn loogu soo dhaweeyo iyadoo Eswatini oo Switzerland loo jiray berigii hore ay tahay waddanka Afrikaanka ee keliga ee aqoonsan dowladda Taiwan kuna jira xubinna ka ah qaramada midoobay oo madaxweynaha Somaliland doonayay inuu safar ku tago in odaygii ahaa khaliif ee golaha wakiilada joogay oo odaygii cagaha qabsaday oo safarkaana dib loo baajiyey sidoo kalena muuse oo isla telefoonka ku tiigsaday Saleyman Maxamuud Aadan isagoo ka codsaday inuu odayeeyo oo haddii aan la idmo ay isugu yimaadaan gurigiisa gaarka ka madaxtooyada maaha waa guriga oday bixi magaalada Hargeysa ka degan yahay oo arrintaasi waxa weeye xal loo raadiyo maadaama oo golihii uu furmi waayey inkastoo aad uga xumahay niman iyagu waxa weeye xogagaal la baxay oo maaqaan meel ay warka ka keeneen oday bixi oo kala diraya golaha wakiilada odaygii bixi ahaa gurigiisa waa la fadhiyaa oday qaran weeye madaxweynaha jamhuuriyadda weeye golayaasha inuu ilaaliyo maadaama uu furinta yahay inuu ilaaliyo isku hayo isagoo qufulan kara isagoo kala diri kara awood sharciya u leh laakiin muuse wuxuu ka doorbiday inuu golihii xal u raadiyo oo golihii fadhiistaan oo labadii dhinac isu yimaadaan isagoo la kaashanaya saaxiibkiisa odayga qaranka ee Soomaaliland Saleyman Maxamuud Aadan waxyaabaha baraha bulshada la wareegaya inta badan waxay u bidan yihiin probogando iyo way tiri iyo wuu yidhi iyo waa la yidhi qiila waqaala waxaan aad uga xumahay qabri baynu gelaynaa idaacaddu inta badan waxa uga baratay waxa weeye qofku wax sheegayo ama wax qorayo qabrigaaga u turo intaad xog haysawn sheeg laakiin inaad wax kale ku dartaa xaalaa weeye bixii meel allaale meeluu ku yidhi golaha wakiiladan kala diraya ma jirto nimanka odayaasha ahee xogagaan la baxayna waxaan la eegday yaan beel la sheegin yaan hadda beel la sheegin odaygana beel laga sheegin waayo waxa weeye ilaahay baa qur-aankiisa nagu sheegay adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum weeye markaa in laga daayo weeye haddaan la idmaayo dhegeystayaal mar kale iyo waa idaacaddii raadiyo rusheeg soo dhawaada baa idin leeyahay madaxweyne bixi waxa uu waxa weeye safarkiisa u baajiyey dalka Eswatini la yidhaahdo ama Eswatania si uu yaqaana qaarba siba akhriyaan ama Switzerland loola jiray Eswatania waxa weeye uu safar ku tagayey waxa baajiyey haddaan la idmo khilaafka golaha dhexdiisa ka jira iyo kale irdhowgaasi ku dhacay haddii aan la idmaayo odaygu isku dayayo in golihii la isku soo celiyo kadibna waxa weeye ay shirgudoonka halkiisa lagu hayo iyagoo oo intooda badan
intooda badani ay diiday yihiin inuu soo hogsiyo hogaamiye ninka reer khaliif waa majority-ga golaha aqalka hoose ee ku hadla barlow ee guurtida maaha ay diiday inuu sii hogaamiyo ay diiday yihiin laakiin oday bixiyo arrintaasi soo farageliyay niman badan buu la hadlay haddii la idmo ballan baa jirta sidoo kale ay wada leeyihiin maxamed xaashi iyo madaxweyne biixi oo anigu intaanan xogteeda aanan hayn horey idinku soo gudbiyey laakiin xogta rasmiga ana still ajendaha ay ka wada hadlayaan aanan hayn laakiin keliyaan ogahay inay kulmayaan laakiin haddii aan isiraahdo yaro sheeg waxay ka wada hadlayaan inay tahay arrimaha urista furista urada siyaasiga iyo khilaafkaas arrintaana waxaan filayaa inay dhici doonto wiigan iyadoo waxa weeye aqlabiyadii 19-kii xildhibaan ee beesha habar jeclo iyo lagu daray nimankii ururdoonka ahaa isaga hore u raacsanaa ururka kaah ay iyaga laftoodu ay diiday yihiin oo dhowr iyo 20 ku dhawaada ay yihiin dhinaca kale nimankii xukuumiga ahaa ee xildhibaanada ahaa iyaga laftoodu doonayaan khaliif meesha laga jiiyo laakiin khaliif isagu uu magan galay haddii aad leedahay oday biixii oo uu doonayo waxa weye arrintaasi inuu soo dhammeeyo golahana waxa weeye sharciga kartoonka ku jiray ee qoyay in inta dib loo fadhiista la yidhaahdo haddii aad leedmo waxaad isku diidantiina meesha ka saara waxaad isla ogoshihiinna meesha keena maadaama de wixii la raadinayay dibadda laga keenay ay ahayd in xukuumad distoriya la yidhaahdo oo kororsiimadeedu ay sharci tahay in wax kale lagu lado oo lagu sidko oo dee arrintaanu in badan ka hadalnay oo ujeeddaduna intaasun ahayd maadaama waxa weeye aragtida lagu kala qeybiyey iyo fidnada dhacday ay ahayd xukuumadda guurtida u kordhinaysa laakiin inagana laynoo kordhiyo halaysku sidko laakiin arrintii sharci markii loo waayey halka keliya dhibaatadu ay noqotay in golihii baarlamaanka aqalka hoose uu fadhiisan kari waayey waa wakiiladii iyo odaygii saleymaan ahaa islada wixii markuu arkay kaba hadlay oo codkiisa idiin shidi doono isagoo yidhi haddii golihii khalkhal galay kan laftiisuna odayga u ahayna inuu kala jabo aqbali maayo wixii intuu kartoon ku riday meel ku tuuray albaabka hortiisa laakiin oday biixii musabixi cabdi baa ka hadlayaa madaxweynaha jamhuuriyadda gobonimada uu qaatay iyo raganimada uu qaatay iyo odaytinimadaasi waa ka uu qaranka sugan 60 million ku metelayo madaxweynaha wiye wuu samayn karayay inuu ka arsado wuu samayn karayay inuu yidhahdo waxa weeye ku socda ka saara meesha wuu awoodi karayay inuu dee meeshaba haddii uu yaro canaado safar iska baxo fadhiisan kari waayaan soo noqdo golihii oo fadhiisan 4 weeks dabeetana waxa weeye maxkamadda distoriga waxa weeye u diro u yidhahdo golihii waan kala diray waa wuxuu awoodi karayay laakiin oday biixiyo inta badana shidada looga baran iyo inuu dee waxa weeye farafareeyo arrimaha distoriga inagoo si toosaba u aragnay oo practicala doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ee mucaad ku guraysteen ee xisbigiisa looga tirada batay uu noqday madaxweynihii keliya abid somaliland soo mara ee aan isagu faragelin een isagu dhaqaale isticmaalin in isagu wasiiradiisa isticmaalin ee aan waxa weeye yidhi dalku waa dimuqraadi waa la kala badin karaa waa la wada shaqayn karaa haddeerna waxa weeye odayga wuxuu istaagay waxa weeye inuu safarkaana joojiyo dabeetana wuxuu yidhahay waxa weeye odaygii saleybaanna la hadlo oo uu yidhahday waxa weeye arrintaasi aynu marag siday xeegana xeega kuma ku noqon lahayd ilkana ku nabadgeli lahaayeen hadaba dhegeystayaal waxaan doonayaa oday saleybaan